بسم الله دورشو قوي دانتاي ما اه دي ويشيسين تدورك هو قادوي ديدي انت انا ديدي انت انا ديدي ورجاء مدرارا درار فمانتي ادم اكتير نمادا انا بابا دراوي سما بك الدهن يدي عبدو ادم اي دول قوريا كدن بويته دولة دم ايدا بابادي كل بدول كو هرلي لها ديگهي ولا اللي اندرار دانتو قدي دورشوه ولا عدد دم عسمتي ايهان عدد دم ريها يطوب انينا دران سنگنا ديرنا ورجاء ميالو ديرن ولا الادي ديدي dabki in list giliyo diyaaran ana dababadka hadii hartay darka ay ku banay digdig leen in list dab guuro ona damaneenka jarto wala ona danayahayna shacabku oo degan i doorasho leen midaysan yuu adini dib guurashi diyaariyo hayte wala adaa duugahayti hang adaa dang reeyahayto unina dareegnay ilo diktatoriyad hodana dhalay tab dugaalki abtiida hay digo duugo filada ma ku digan fadne ilo dogi aw ka haya dooday ki murna dowrad hodood walka leh dowkana ma ku degdo isla taaba ti adalkii la duugay fadhiya diiwaanka ka dartay dooreegaya leeytay diidimidii nabe diinow hartaga oo waa darka taale is dabaaladii ee kolba duugo indeegsanaan leey dagli ka daldalib ama daanadaana ney dheeliba una si han degnay diimignagdaano doorasho leena hoddi doona in is dabtaaro diyaar ngana dababadka hadii arsay darka ay ku banay doorasho qabay dantay ma dibeeshiisinta doorka uu qaaday diidi anta ani degi intana ani diidi warjana dareera dareer romaanti idan ka tirnamada ana waba darawe adamay duul guuriya abdo ku dambayte deegaanka duul gaar ah ma leh dalku walan sameeyaa intii doorasho qabay la kaliya halka dowladka deeydiya oo dabeelo toosanta dooga dinaag leeyaa diidi diidi hodhiido doonka laas idi lamba dabdiye horsaday saanduurki haytay daluulay maray ya amunto deeydey doonte deersana leeta ku diyo dad yahow dariiq ma maray doogaha ka gaba gabay hodhiido in list dabsaar diyaar aan ana dababadka diyaartay darka ay ku banay doorasho qabay dantay ma dibeeshiisinta doorka uu qaaday diidi inta aan idegi intana diidi warjama dareera dareer humaanta idan ka tirnamada ana darawe samada ka dehniidi adamay abdow duul guuriya ku dambayte.